الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى. حفلة الله قبتها أردينا مدرسة الرحمة يدق مدى كالبر هي وقويق قول كتغرير أياه من اللي قسوا قبل قبل يترتك قرآن كريم كاو بشه بركة سنة ربنا كسو علي ديقان كاسي وحفلة قصو قبل قدوميها دق مدى كالبر هي علماء حلبانو والدين وقورين تو حلقة سكال إمام لها مدرسة الرحمة يدق مدى كالبر إبراهيم وحنو كور بيحي مرحلة ديها يسومرتي مدرسة داسي مدرسة الرحمة waxa laga aasaasay halka kan 2015kii bishii koobaad madrasadu waxay soo martay maraxil kala duwan waxay madrasadu hadafkeedu yahay in ay tahfiid quraan kariim in quraanka waxa weeye ay dhigto iyo xifdigiisa ay ku dadaasho biidillaah kariim madrasadu waxay bixisaa oo ay ku dadaashayna inay waxa weeye culunta ka baxda kamida fiqiga iyo xadiista iyo luqadda carabi culumta bixisa ayaa kamid ah u sameeyna madrasada waxa weeye qayb boardina waxa weeye ay yelato mustaqbalka oo waxa weeye ay ardaydu waxa weeye ku sugnadaan oo ay joogaan waxa weeye aanay ka tagtagin وحيقنا الكساد الكسكدو مرا عاقل نوح بنده شيخ علي دولة دوميها دقمدة كالبره وحلبان آدن أحمد علي وكمي دقلاها ديقان كدقمدة بربرية إيا حمنا كالي وحين بقا دين أرضي داسي بلا قران كي بران أيو قران كي حفظ أيو تاريخ ده وحوي ومركي قوري سي ديقان كم بلغة هلوي قبرد وحوي مركي قران كي براتو وحوي يقويس دين تي كبر بارسن وعرور تي دي يوحي دي أردن وحوي يرهير كي دي أردن دين تي بكبر بارنسا كتاب قران كاي الشرف حوية ummada islaamka dhamaantood sharaf iyo karaamo u yahay qofka quraanka xifdiya xataa waalidki ilaahay ba subhanahu wa ta'ala karaameeya marka muslimiinta dhamaantood waxaan walaal ku dhahay kitaabka ilaahay aan ilaalino xifdigiisana aan ku dadaalo farxad bay noo tahay ardaydi marka maaragtay maasha Allah ku guuleysatay inay tartanka quraanka kariimka ah ee halkan aan ku qabanay ina ka qayb qaataan kaalmo hore ka galayna waa u duceynayna jasaahum kullahu khayr baan leenahay lacagta waxa ku bixiyay muxsin oo la yiraahdo xasan xirsi maxamed ninkii markii hore inaga gacanta ku hayay madrasada raxma inaynu inoo duceyno waxaynu ugu duceynaynaa ilaahay inuu wadka u barakeeyo quraanka tartanka kariimka lagu qabanayo degmada kalbare aan waqti badan soo geliyay oo aan ka soo baxay degmadii berbera oo inta istaraatiijiyada ay jirto aan la wada garanayo in aan qiimo weyn ay igu fadhido tartankan quraanka kariimka ee degmada kalbara lagu qabanayo daayirtan maanta labada sanadood wax aan ka badnayn quraanka dhiganaysay tartanka lagu qabanayo waxay ii tahay farxad weyn aan leeyahay ducaanu ula socday in ilaahay uu ku karaameeyo wixii quraanka magaranaysaa ee dhigaya iyo ugu wixii dhiganaya nibxo wanaagsan baa ku jirtaa waa soo gaadheenoo maanta taagantii waxaan la doonayaa inaydan ka hadhnaa si wanaagsan u soo gudbisaan u sii wadaan anana waalidiin ku ducaynaynaa oo idin anfacdo waa ku dhaqantaan waa inaa idinkuna aydan kala hadhin oo halgantaan oo tartibadeysaan oo kuwa guriga ku hadhayna keentaan gabagabadii waxa halkaas abaalmarine kale gudoon lagu gudoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartankii qur-aanka kariimka waa cabdirasaq koronto telefishinka caalamiga ee saab magaalada burco